دولاد سوماليا يا كهذا شدو قيم حوغن وهابين كي حالي ها صاحب بدا عالم كو كاشاني عيدن كحوغ دلك يكفوليين غوابا الشباب يكاسوكنا يين وكاتسن غوبل كالقدود دولاد غولادك سوماليا دي قل مدوك دولاد فدرالك سوماليا واحا يشاكتي خول قل خوشيسان ويسكا كاشادين عيدن مدى حوغ دلك إن لغوك يي آقا مغالادا قلعاد وكاتسن غوبل كالقدود هالكاس وكام دي ملا حد كجر قعان تعال الشباب سيدوكولا خول قلق رودو قيمها وحي عيدن كحوغ دلك صاحب بدا عالم كي كفوليين gobolka shabeel la dhahoosay waxaan lagu burburiyay sida la sheegay salaagaal shabeel ku lahayeen deegaan ka tirsan gobolka shabeel la dhahoosay oo ka mid ah meelaha shabeel ku xoogay yihiin gobolada dalka waxaa jiro qasaare badan oo al shabeel lagu gaarsiiyo howlgaladaasi xal la fuliyay isla markaana ka kala dhacay gobolada galgaduud iyo shabeelada hoose sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dawladda dawladda federaalka Soomaaliya ma isoo bandhigin sawirro iyo sidoo kale waxaaba kale oo muujinaya qasaaraha ay sheegayaan shacabku gaarsiiyeen duqeymihii ugu dambeeyay dhacay sidoo kale meen ila madax bannaan waxa qeejinaya sheegashada dawladda ee ku aadan qasaaraha shacab ay ku gaarsiiyeen duqeymihii xalay ka kal dhacay gobolada galgaduud iyo sidoo kale shabeelada hoose duqeymaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashan in saaxiibada caalamka ay ka fulgeen deegaanada iyo degmooyinka al shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ayaa xilliyada qaar qasaare wax ka soo gaara xubno ka tirsan kooxda al shabaab halka mararka qaar la arkin dad shacab ah dhibaato ka soo gaarta duqeymahaasi duqeyntu waxay qayb ka tahay qaababka dawladda Soomaaliya sheegtay inay kula dagaalamayso al shabaab oo labada sin la soo dhaafin lumay deegaanada badan oo muhiim ah oo ka kala tirsan gobolada mudug galgaduud hiiraan iyo shabeelada dhexe Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees. Airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo